qowmiyadihi hore dhaqamada ay lahaayeen waxa ay ahaayeen kuwa aad uga duwan dhaqamada maanta ilaa hadda xitaa si kasto loo anki karo qowmiyada gaar ah oo ka dhex baxsan dadka haddana si guud wax ay u muuqdaan kuwa sii ciribtirmaya muuqaalkani waxaad ku arki doontaa qowmiyadihii hore ee dunida soo maray dhaqamadoodii cajiibka ahaa iyo sida ay u arki jireen boqoradoodii si aan u bilowna muuqaalka haddii aad ka hesho aadna wax ka faa'iido muuqaalada caynkani oo kale si aan kugu soo badino lagsaar mahad sanid waagii hore dadku waxa ay si aad ah u rumaysnaayeen boqoradoodii rumaysnaanta iyo adeecidda boqoraduna xeer waxa ay gaartay dadku boqoradu ay ka aamineen kuwa awood leh oo wax walba samayn kara qofka boqorka ahna dadku waxa ay ka rumaysnaayeen inuu yahay qof laga helayo caafimaad xitaa qofka uu boqor taabto waxa uu ahaa qof jaanis leh oo bulshada dhexdeedii qofka si aad oo weyn ayaa looga qadarin jiray wixii boqorka uu farana xitaa haddii uu amro in qof la gowraca boqorku dadka iyaga oo adeecsan boqonkoodii ayay u fulin jireen wixii la fego maalmaha qaankoodna waxa ay sameyn jireen qowmiyadaha qaankood kuwa bariga afrika iyo kuwa new zealand iyo kuwa meelo kala duwan oo dunida ku noolaan jirayba xaflado ay isugu soo baxaan dadka magaalada ku xanuunsan boqonkuna waxaa loo dhigi jiray kursi aad u weyn waxaana hareerihiisii la istaajin jiray rag waaweyn oo boqonka wixii halisaa ka difaacda intaa kadibna dadku safka ayay isku ciriirin jireen iyaga oo doonaya in jinkoodii boqonka uu taabto dad badan ayaa xitaa la sheegaa in xilliga ay ku dhiman jireen safka ay boqoradoodii ugu jiraan sidoo kale dadku kama aysan aaminsanayn boqoradu in caafimaad oo keli ay wadaan waxa ay sidoo kale ka rumaysnaayeen in boqonka manfacada dhulka mas-uul uu ka yahay isaga ayayna rumaysnaayeen in geedaha dhulka uu ka soo saaro isaga ayayna rumaysnaayeen in roobkana cirka uu ka keeno dhinac marka laga eegana dadku waxa ay boqonka siin jireen awoodaha alle oo keliya qaaska uu ku yahay sababta ugu wacneyd xilliyadanina dadka oo diinta si fiican aanan u gaarin darteeda iyo dadku inaysan ahayn dad wax qora waxna akhri ayaa ugu wacneyd in boqoradu ay ka aaminaan awoodo waaweyn qofkii si qaldan ama qofkii si toos ah u soo galaa boqonka gurigiisa waxaa la rumaysnaa in qofka geeridu uu afka u saaran yahay balse qofka isaga oo hoos hoos fiirinay dhinac dhinacna u socda haddii boqonku uu usoo galo kadibna boqonka jirkiisii uu taabto waxaa la rumaysnaa in xukunka geerida qofka ay ka dulkacayso arrimahani khuraafaadka ahna waxa ay u haysteen qisooyin badan oo ay u daliishadaan qowmiyadaha qaarkoodna sida kuwa degan maraykanka boqonku waxa ay ka rumaysnaayeen inuu mas-uul ka yahay keenista dabeelaha hirka mawjadaha badda iyo wax weliba boqonku waxa ay dejin jireen meel qaas ah oo keena oo keligii uu ku nool yahay kadibna boqonku waxa uu ku qasbanaa in marnaba kursiga uusan ka kicin haddii uu hurday xitaa boqonku waa in kursiga isaga oo fadhi uu ku hurdaa indhaha sidaa uu isugu qabtaa sababtoo ah waxa ay rumaysnaayeen boqonka haddii uu kaco ama uu jeesto ama howl kale uu qabto in dabeelaha iyo wax walba ee dhulka inay istaagi doonaan sidoo kale boqonku waxaa mamnuuc ka ahayd in xaaskiisii uu u tago xaaskiisuna sidoo kale iyaduna waxa ay lahayd shamuuc gaara haddii birar cirka ay ka dhacdana waxa ay rumaysnaayeen in wasakhda boqonka xaaskiisu sabab ay u tahay birardaasi waxa ayna ku qasbi jireen gabadha in ay soo qubaysato boqonku sidoo kale waa inuu u fadhiyaa sida qolfoof oo kale waa inuusan dhinacyada iyo meel kale uusan ku mashquulin sababtoo ah waxa ay rumaysnaayeen arrimahani in ay ka dhalan karto halis weyn oo nolosha qaribi karta dadkani sidoo kale boqonku waxa ay ka rumaysnaayeen in wax walba uu qaban karo iyo awoodaha waaweyn ee cajiibka ah waxa ay sidoo kale dadkani ay kontarooli jireen shaqada uu boqonkoodii qabanayo haddii ay arkaan in dhulka abaaro uu noqday dhexdooduna dhimashada ay ku badatay ama cudurada ay ku faafeen dadkuna aanan la daaweyn boqonku xilligaasi waa loo digi jiray si uu shaqadiisii u qabto haddii ay arrintu sidaa ku sii socotana boqonku ay muqadaska u arki jireen waxa ay ku dari jireen darajada ugu liidata ee dadka intaana uguma ay harayaan boqonku waxa ay marsin jireen ciqaabtan ugu weyn haddii uusan lugihiisu ku baxsan boqonku haddii uu yahay mid wanaagsan oo dadku waxa ay ka rumaysan yihiin qaban karana darajada ugu sarreys ee aaminaadda ayay dusha ka saari jireen kadibna xitaa haddii uu dhinto wiilka uu dhalay ayaa loo iclaamin jiray darajada boqortinimada dadkani dhinac marka laga fiiriyey boqoradu inta ay awoodo waaweyn dusha ka saaraan kadibna adeecis ay u muujiyaan ayay ku dulciqaabi jireen
waayo boqonku waxyaabo uusan awoodi karin in uu sameeyo haddii mar lagu xujeeyo dadku waxa ay gaareen heer ay nacaan inay isku soo sharaxaan boqontinimo. Waxaa kale oo la waayo qof bulshada dhexdeedii boqontinimo ku haminaya. Si kastoo qof walba u jecel yahay in dadka oo dhan ay ka dambeeyaan, haddana waajibaadkiisii haddii uu ku guuldareysto ciqaabta ka dhalanaysa dadka iyaga oo og ayay ka dheeraan jireen inta karaankoodii ah boqontinimada. Qowmiyadaha qaarkood sida kuwa Afrika degi jiray waxaa la sheegaa in qofka baangado iyo seef uu wadan jiray si uu uga hortago in dadka si qasab ah ay ugu iclaamiyaan boqontinimo. Waayo dadku marka ay bilaabeen in ay nacaan boqontinimadu, waxaa la sameeyey sharci cusub, dadkii ugu dhowaa boqonku in meel ay fadhiistaan, kadibna dadka dhexdoodii qof ay ka soo saaraan, qofkii ay ka soo saaraanna bulshada oo dhan ayaa ku duuleysa si qasab ah, ayaana qofka xukunka iyo boqontinimada loogu dhiibi jiray. Arrintuna marba marka ka sii dambeyso aad ay u adkaatay, waxaana si tartiib tartiib ah dadku ay ka tanaasuleen xukunka boqontinimada. Xitaa waxaa la gaaray xilliyo qowmiyadaha qaarkood marka ay dhexdoodii boqon ay ka waayeen in dad ajaaniib ah dusha ay ka saareen boqontinimo, sida asalka ahna boqoradii hore oo dhan xitaa Fircoon sababaha ilaahnimadu u sheegtay waxaa ka mid ahaa in dadku ay u arki jireen qof guuleystay oo wax walba awooda, Namruudna sidoo kale. Markii dadku nebi loo diray oo ayna fahmeen xaqiiqada in boqonku uu yahay qof bani aadam oo caadi ah oo waxba aanan awoodin, waxaa soo yaraaday khuraafaadka iyo awoodaha beenta ah ee boqoradu ay ka rumaysnaayeen.